Hay'adda Hiil ayaa muddo 45 maalmood ah barnaamij biyo-dhaamisa ka wada 4 deegaan oo hoos yimaada gobolka Gabiley iyo 4 kale oo ka mid ah gobolka Awdal, kaasi oo ay ugu gurmanayaan dad ka soo barakacay abaaraha bariga Soomaaliland ee ku sugan gobollada Gabiley iyo Awdal, isla markaana ay biyo la'aan baahsan ku habsatay. Waxayna booyada biyaha ugu shubaan barkadaha deegaanadaasi ku yaala. Deeqa Xasan Biixi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Hiil ayaa faahfaahin ka bixiyey gacanta ay ka geysteen dadka abaaraysan. Halkan waxaa magacaygu waa Deeqa Xasan Biixi, halkanaan joognaa waa magaalada Laaca oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanu ka shaqaynaynay muddadan dambe 45 gudahood inta ah degaamada ay ka mid yihiin Xunshaley, Laaca, Cadaadadheer iyo Argeegta, intaasoo aanu xagga gobolka Gabiley intaasoo aanu kasoo gaarsi la gaadhaynay markaanu aragnay dadka iyagii haraadanaa ee dhibaatada badan ee biyola-aanta xagga abaartu ka timi ay kasoo gaadhay, oo aynu ku badnaayeen dadkii soo guurtada ahaa ee ka yimi dhinaca bariga, dadkii meelaha kasoo kacitimay ee halka roobkii u dambeeyey yimi ayaa waxa ku qabsaday jiilaalkii. Sidaa daraaddeed markii jiilaalkii ayagii qoladii u yimaadeen ba isku qabsadeen waxa ka dhacday biyola-aan. Marka waxaanu u qayra dhaaminay in biyo ay helaan alxamdulillah rabbil caalamiin. Hay'adda UNICEF ayaa waxay naga soo gacan qabatay inaynu ugu kaalmayso inaynu si degdeg ah biyo u gaarsiino. 45 gudahood bay cabayeen, maasha allah, biyo aad iyo aad u fara badan. Waa deegaamo aad u ballaarin, 2,710 qoys ayaanu biyaha u qaybinaynay. Maanta halkan waxaanu joognaa Laaca, waxaa laga qaybinayay biyo qaybintii. Waxaana kaloo nala joogtay hay'adda UNICEF oo kiila ka socda oo eegaya habsamida ay u socdaan. Waxaanu kaloo u siinaynay barnaamijkii fayadhowrka oo iyadana waxa maaday ka dhacday abaari oo xoolihii ku dhinteen oo nadaafad darro badan ay meesha jirto, sidii ay dadku uga soo kaban lahaayeen nadaafadda u ilaalin lahaayeen biyo iyo waxaan leeyahay saabuun iyo weelkii ay ku dhaansan jireen ku dhaansan lahaayeen biyaha nadiifta ay carruurta ka waraabinayaan ayaan maanta u qaybinay. Barnaamijkaasi si wanaagsan buu nagu dhacay, maasha allah baarakallah. Runtii qayb dhalaanku naguma yara. Hay'adda UNICEF waxaanu kaga soo guuleysanay biyaha iyo agabka nadaafadda. Hay'adda WFP-na waxaanu ugu gudbisanay codsi ah inay dadka wixii la soo gaadhaan, maxaan kuu sheegaa, cunto haddii ay heli karaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyey biyo dhaamiska ay hay'adda Hiil ka wado deegaano hoos yimaada gobollada Gabiley iyo Awdal. Cunto ma hayaan, cunto xoolaadna ma hayaan, hoyna ma hayaan, biyay hayaan. Hay'adda Hiil ugu deeqday ayay hayaan. Hay'addana waanu ka gudboonay dadkan, waxaan leeyahay loo soo gurmado. Hay'adda biyaha noo waday, waxaan haynay Hiil maanaan arag kale oo waxtara. Hay'adda Hiil ayaa waxay maanta dadkaasi u qaybisay weelal ay biyaha ku shubtaan iyo saabuunta dharka lagu nadiifiyo oo ay aad ugu baahnaayeen dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Soomaaliland. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Hon Cable TV, gobolka Gabiley.